حكومه بوتلان ayaa lacag dhan 150 kun oo dollar ugu deeqday dadka ay saameenta ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada بوتلان sida warbixinta warkan uu nagu soo diray wariyahaana garow naga soo warama maxamed saciid shir jiraayd oo wasaaradda arrimaha gudaha بوتلان ay ku qabteen xubno ka mid ah gudiga abaaraha بوتلان waxay ku sheegeen xukuumadda madaxweyne gaas dadka abaaruhu sameeyeen ay ugu deeqday 156 kun oo biyo dhaamis loogu sameyn doono iyadoo hadda saddex gobol oo ka mid ah deegaanada بوتلان laga bilaabay biyo dhaamin gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka بوتلان Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cayro ayaa warbaahinta u sheegay sida dawladdu lacagahaasi ay u bixinayso wuxuuna tilmaamay in hay'adaha qaarkood ay biyo dhaamin bilaabeen walow uu tilmaamay in inta badan aysan jawaab bixin dawladdu waxay ku deeqday oo aan hadda sugeyno raatadii koowaad inay ku soo shubaan 156 kun oo dollar ayay tiri dawladdu baanu bixinaynaa oo wasaaradda iyo madaxweynaha ay ballan qaadeen maaliyaddu laakiin maadaama ayaan hal mar soo wada go'ay kan waxay yidhaahdeen waxaanu bixinaynaa qayb qayb baanu bixinaynaa ama waxa la yidhaahdo raata raato ama installment baa loo bixinayaa guddiguna wuxuu soo saaray oo madaxweyne ku saxiixay qaabkii shaqada oo ay u shaqeyn lahaayeen ama howlgeli lahaayeen iyo qaabka guddiyada oo guddigan keliya aan ku koobnayne gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka intaba laga sameeyey guddiga gurmadka iyo dhaanka wayna bilaabeen qaarkood qaar tuulooyinkii ay qaateen dadkii raba inay tiriyaan iyo si u kala liitaan iyaga iyo maamulkii isla falgelayaan iyo qaar yari waanu bilaabaynaaba oo already bilaabay meelaha qaarkoodna waa jiraan laakiin ma badna cidda jawaabta bixisay cidda jawaabta bixisa ma badna waxaa badan cidda tiri waxbaan bixinayna wasiirka arrimaha gudaha بوتلان axmed cilmi cismaan karaash ayaa sheegay in dawladdu maalmaha soo socda ay bixinayso qaybta ugu horreysa ee lacagta ay ballan qaaday wuxuuna reer بوتلان ugu yeeray inay ka qayb qaataan gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen waxaan uun halkan idinku sheegayaa inaan u markhaati furo intaa uu idiin sheegay runtii waa in jirta weeye dawladdu qaybteedii way qaadatay accountkaasaa la furay lacagtaa laydin sheegay baa dawladdu oo 156 baa dawladdu ku yaabahday qaybtii ugu horreysayna waxaanu filaynaa maalmaha ka soo socda ilaa beri ama saa dambe saanu ku ballansanayn wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha oo si hayaha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka waxaanu marka guddiyo kalaa jira runtii oo ay wasiirka wasaaradda cadaaladdu uu ka mid yahay iyo culimaaudiin oo iyana maxay tahay ganacsatada iyo hay-adaha maxay tahay khayriyaadka ah ee muslimiinta ah islaamiga ah inay ka qayb galaan arrin weyn weeye waxa weeye abaar col iyo abaar ilaahu naga hay waa labada laga ducaystaa col iyo abaar waxaanu dadaalka isaga ah aanu muujinayno waxaanu jecelahay in reer بوتلان ay wada dadaalaan oo runtii intaa yar ee dawladdu ay hadda sheegtay waa dhiig joojin waa meelaha ugu daran baa la yidhi hadda aan kasii gaarsiino oo wax bilowna inkasta oo lacagta xukuumadu ballan qaaday ay aad u yartahay marka la eego baaxadda deegaanada abaaruhu saameeyeen iyo dadka gurmadka u baahan waxaa muhiim ah in bulshada reer بوتلان iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed ay gacan ka geystaan caawinta walaalahooda tabaaleysan maxamed saciid SBC garowe